taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland sareeya gaas Nuux Ismaaciil Tani ayaa saadiga ugu jawaabay hadal ka soo yeeray gudiga difaaca ee maamulka Puntland oo la xidhiidhinay dagaal ku soo qaadi doona deegaanka Tukareqe ee gobolkaasi Sool isagoo arintan ka jawaabay taliyaha wuxuu yiri u diraya fariin dhammaan umadda reer Soomaaliland meel kasta oo joogto waan lahay ilaahay sanadkaas sanadkiisa hadii uu gaarsiiyo isbashbashay barwaaqo waxaa kaloon salaan u dirayaan ciidamada qaranka meel kasta ay joogaanba gaar ahaana waxaan u dirayaa ciidamada jiidda hore jooga ee maanta hawlgalka ku jira allah ilaahay hadiga jasaa siiyo ciidda ciideedana ilaahay hadiga siiyo hinow gaarsiiyo si inagu caafimaad qabno wallaahi dee ninkan jaba anagu waxba aan jabi mayno anagu nabad baa madaxweynahaganu ku baaqeen anaguna nabad baan leenahay laakiinse waxaan uun u sheegayaa ninkiina soo doonta deesaa yaqaana waana nabadgeli hadda cid looga baqayaa waddanka nabadgelidiisana ma jirto cid kastaba ha ahaado waddanku waa nabad ciidan ku filanna wuu leeyahay waana daafacna waddanka Ismaaciil Axmed Ismaaciil Star TV Hargeysa.